Borama International Hospital. Kusoo dhawow isbitaalka caalamiga ah ee Borama International Hospital oo ku yaalla magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Borama International Hospital waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka bulshada iyo daryeelka baahiyaha caafimaad ee dhinaca bukaanka. Waxaana kuugu diyaar ah dhakhaatiir khubaro ah oo aqoon sare iyo waayo-aragnimo fog u leh adeegyada gurmadka caafimaadka iyo baxnaanada bukaanjiifka. Adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee Borama International Hospital uu leeyahay ee aad had iyo jeer ka heli karto ayaa waxaa ka mid ah qaybta shaybaarka oo casri ah, qaybta sawirka casriga ah iyo X-rayga, qaybta kombiyuutarka oo casri ah iyo welibana ultrasoundka, qaybta daryeelka bukaanada aadka u liita ee ICU-ga, qaybta xanaanaynta carruurta 7 ku dhalowga, qaybta farmasiga oo aad ka helayso daawooyin tayo leh oo la ilaaliyay. Borama International Hospital waxaanan ka maqnayn helitaanka adeega sahlan ee gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska qalabaysan oo markasta halkaasi kuugu diyaara adeegyada caafimaadka, daryeelka bukaanka iyo baahiyaha gurmadka degdega ah ee loo yaqaano emergency-ga. Cusbitaalku waxa uu bulshada u shaqaynayaa 24 saac, waxaanad ka heli kartaa qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka ay ka mid ka yihiin dhakhtarka carruurta, dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliinada qalabka casriga ah ee loo yaqaano leysarka, dhakhtarka dhinaca lafaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo welibana la socodka xaaladaha bukaanka, daaweynta wadnaha iyo xanuunada halista ah, dhakhtarka dumarka iyo dhalmada, iyo dhakhtarka ilkaha. Waxaana halkaasi kuugu diyaar ah dhakhaatiirta takhasusaadka caafimaad leh iyo kalkaaliyayaasha cusbitaalka. Borama International Hospital waxa uu ku yaalla bartamaha magaalada Borama, gaar ahaana xaafadweynta Shacabka, kasoo horjeedka dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Wixii faahfaahin ee intaasi dheer waxaad kala soo xidhiidhi kartaa telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Borama International Hospital.